soo dhawaada asxaabe maanta markii ugu horeysay aa waxa gali doonaa swimming pool anako family aba galna muxuu meey horta swimming poolka dumarka marka uu leeyihiin magal kadna su'aal iswaydiin mudan google ina galna waxa dhahan in horta dumarka marka uu leeyihiin swimming pool magal karaan ani markii hor waxa u maleey jiray wiligeen waxa u heesan jiray inaysan gali karin mana akhaan sababta daa'i weydiisid ma ogu waxa u maleey moog wala wax kala iswir ma jiray Google ku xad ahay sidaan war hadalka koobo macniis waxa waaye waa u fiican yahay swimming poolka inay galaan dumarka marka uur leeyihiin illa xilliga marka dhal rawaan soo dhawya oo what have broken idinka fahmaysiin marka soo reer Instagramna waxa sameeyay su'aal ay weydiinay su'aashaas oo ah dumarka marka uu leeyahay swimming pool ma gali karaan ha amay percentage ku saan oo noqday let's go waa maanta ugu horeys aan iyo atriishada ee musaab dawal musaab ku horeeso ade kan waxa ku saarnaa dawal ina ka saar in ku horeeso ugu dhaxitaagale by the way let's go war biya ku taalin war soo sac maanta ugu horeys swimming pool ugu wada soo bax soo bax ay faamin ma hasku diyaar saal swimming pool ku xaq galeed moota baa fudin soo yale aan ha khud let's go marka swimming ku waka mujeedin ma sha Allah horta kan qurux badan yahay laakin swimming kan ina gali doon ma umaleynay mid kale ta ku yaal xafadeen laba swimming pool leeyahay soo mid kale waat ina aadeena filan hadii kan aan ajiibeyn kana ima heena maanta isri qalbiga wehelka gatoona miya turki soo cidleyse hadii dunida Hawa? You are wise. Huh? Number one, you give me money. Bismillah. Halbiga wehelka agatona. Ma bka saab macna taasta waxaada. soo inta waakan waameen inta fadhiisi kana adaarad haq inaa asil ma waan soo inta ka bilaabina okay hade horay waxa ii soo dhacay boosas boosas wiliga ma baadin baa ay gabarto baad guriyo saa oo kun kun oo boosas oo kulu shaad tan ma waameen haq ka gal may meesha sabir le meesha xabso atiriso atiriso aa gal hada ha ha si aad aad dhis testa ilmu ilmu ku afdiisani maasha hal hab dawa ay ku sii istimaal hal dawa ay ku sii mission complete musaab absurd laakin adung biyal u jacel yahay saaso time waxa absurd aa dabaalate ku dakhir gun go bad maane meesha fahmiis waxaas fiir ha markaas amal oo ku ogaa in aan lugaha ii qabti laartaa nurdi kor nurdi waa dhacay ah nurdi mar ma taa ii taa kid bisa rabay khawoog waa sarada ko lugay xanuun ku lugta hal dam bay xanuun santii انا حوا الهي ام تي سي الى مد ايه كومنتي هاو كده خرق قفك عن دوال دوال بد بي بي ان جعلين انا بي بي ايه بد ايه بير لقلقلا ايه ترقى هلا كورا ايه وحاس وانا عبان الى ام تي سي مد ايه فانتي ها
جاكت مو بوحر ما فعلنا لي واك سبب حنا هاس كيس قال حلينا أنا مصعب هي ذيك هذا سبب حنا وصورة حسن ولا جود دقن ساعة إلى هاد ما شيء وربا كل ناس كيجا أقرا Yeah.